iyadoo ay maanta ahayd maalintii saddexaad ee uu tartanka ololaha doorashada uu lahaa xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxa uu guud ahaanba xisbigaasi u beddelay kharashaadkii ka bixi jiray ololaha inuu ku caawiyo isla mar ahaantaasi inuu ku taakuleeyo dadka danyarta ah ee ku nool gobollada degmooyinka iyo weliba tuulooyinka dalka xubna ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani oo uu hor kacaayo guddoomiyaha guddida kambeynka ee xisbiga wadani ayaa maanta deeqo kala duwan gaadhsiiyey 130 qoys oo ah dadka ay abaartu saameysay oo ku nool tuulada Boocle ee hoos yimaada degmada Laaskeel waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga wadani waxayna yidhaahdeen tanoo farxada inaannu dadka yagii danyarta ah la wadaagno inaannu u soo qaadno raashinkii uu ku ballanqaaday xisbiga wadani inoo uu deeqsiiyo tuulooyinka dhammaantoodba haddii Ilaahay idhaaho marka maanta waxaan u keenay tuulada Laaskeel magaalada Boocle ayaan u keenay waxaana noo sabab ahaa inaannu raashinka keenno madaxweynaha iyaga mustaqbalka cabdiraxmaan ciro insha allah biidmillaahi kariim waxaananu rajaynaynaa inay tuulooyinka igu helaan ilaa min berbera ilaa min hargeysa ilaa burco inta ka dhexaysa inaannu helo iskuullo xanaanooyin dadka iyaga wax ku bartaan biyo baraago insha allah biidmillaahi kariim garoomo ay caruurta iyadu ku ciyaaraan isagii oo naga yeelay markii aanu la tagnay aanu nadhin reeraha iyagii ama xaafadaha aanu ka soo jeednay dadkii danyarta ee baahnaa oon aad nooga aqbalay hambalya baanu leenay madaxweynaha mustaqbalka waxa weeyaan dee waa dadkayagii danyarta ahaa ee aanu xisbiga uga soo qaadnay intay reer raashin aanu nidhi maanta inta iidii la iidi jiray kambeynkii maanta iyaguna intaa nagula iidaa alxamdulilah weeyaan halka waxaanu nimi maalin dhaweyd baanu nimi waanu indhaindhaynay waxaanu aragnay dadkaa dhibaataysan oo ay soo lugooyeen xukuumaddan maanta jirta intay buulashaa u sameeyeen iyagaa dee waxooda ku dawarsadoo qaatay dadkaa la baabiiyey wallaahi runtii aad baan u maroro dilaacnay maanta markaa jaanis waxaan u yeelanay inuu xisbiga mucaaridka ah ee wadani uu kambeynkii u geli lahaa uu siiyo masaakiinta xisbi baanu nahay xisbila taagtiisu way iska yartahay waxaa la noo sheegay in halkaa inta bal laydinkula ballabay guryaha halkaa ku yaala laydinima waayey in halkaa inta laydinkula ballamay laydinima waayey weliba waxaa laydin yimi 8 sano ay haysay xukuumaddani talada 8 sano maantay cod u baahnayd bay idin timi wixii halkaa ka dhacay waa la sheegay inay dadku istireen farsamadeedu waa tii halkaa buuqu ka dhacay isku disheen waxay gaadheen 6 qof 180 qof baan nuu sidnaa wax waanu ognahay inaanan baahidiina dhammaystiri karin laakiin idinkaa u heelin kara isbeddelka idinkaa u heelin kara xisbiga rajada shacabka ee wadani dhankooda waxaa halkaasi ka mahadnaqay deeqdani uu xisbiga mucaaridka ee wadani soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku nool tuulada Boocle waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waftiga loogiyo ee wixii ilaahay loogu soo dhiibay halka loogu keenay ee ku soo hawshooday ku soo tabcay waa ku mahadsan dadka meesha degan ee jooga waa dad haddii la yidhaahdo xusbigii ay ka dhisteen haddii la yidhaahdo dowladda kala dhahayay aad iyo aad baan u quutay rawadiina baan igutay intii aan muddada ay sabay dowladdaasi soogtay maanaan wax gacan qabashaa iskuul ma lihin haddii la yidhaahdo ma lihin haddii la yidhaahdo xanaana ma lihin haddii la meesha ugu dadka badan la weeyey degmada tuulaha la yidhaahdo Boocle meesha ugu dadka badan la weeyey xusbiga aan u ciyaarayno ee raashinka noo keenay ee quruxda badan ee maalintaa wanaagsan noo yimi horta waan salaaman yahay annaguna halkii uu joogo waanu ku salaamayna وحريد محمد كسر وركه تلفزيونك عالميجا ستار تي في هرجيسا.